waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waxaan nahay wahdiga dugsiyada waxaan nahay wanada macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiis oo xambaaro waajibkiisa wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno wahasinino waawan mayno warwareegi mayno weeweyaan mayno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo barnaamijkii Kaboro TV-ga qaranka iyo raadio Hargeysa. Waa macalin Cabdiraxmaan, waa maadadii kimistriga, waa fasalkii saddexaad ee dugsiga sare, waa chapterkii afraad, waa nine metals. Waxaynu maraynay casharkii u dambeeyey aynu dhiganay oo sabuuradda inooga muuqda. Waxa weeye midka la yidhaahdo oxygen. Waxaanu dhiganay propertieska, waxaanu dhiganay compoundiska uu sameeyo oxygen ama oxidiska. Markaa way halkaasaynu ka sii wadi doonaa arday. Waxay noogu xiga arday slaydka haddaad u fiirsato, waxay noogu xiga midka la yidhaahdo sulfur. Markaa midka la yidhaahdo sulfur way sulfur, haddaynu isku dayno inaynu qeexno sulfur oxygenki uu ka duwaya ama hydrogen ama nitrogen. Waayey elementa sulfur, elementka sulfur ama haddaad elementka intaas ka diisa sulfur aa tiraa, is a bright yellow crystalline solid. Waayahay kii hore waxaa colorless, odorless, tasteless, waa midaan midab lahayn, ur lahayn, dhadhan lahayn. Kani laakiin sulfur la yidhaahdo isagu waa bright yellow, waa mid waxa weeye iftiimaya, yellowna ah, huruudna ah, crystalline, waa quruurux, solidna ah, adag. Sida idiiga muuqatay slaydkaasi, sawirka bahalka yellowga ah ama huruudda ah waxaa la yidhaahdaa sulfur. Markaa at room temperature waa solid state sulfurka inu isticmaalo. Waayey calaamadiisa ama sumadiisuna waa S, capital letter S weeye. Markaa sulfur is 16 most abundant element in Earth's crust. Waayo dhulka dushiisa ama dhexdiisaba waa midka 16-aad tirahan quantity-ga curiyayaasha. Marka la eego wuxuu noqonayaa kaalinta 16-aad buu soo gaarayaa quantity-ga tirada. Markaa waaye sulfur sidii oxygen oo kale ama hydrogen ama ammonia wuxuu leeyahay properties. Astaamuhu leeyahay astaamihiisa maxaa ka mid a? Sulfur waa is a brittle yellow solid, waa xagga horeynu kusoo sheegnay, waa mid burburaya, waana adke, huruud ah, waa baasha sulfur la yidhaaha. Waayey sulfur atom is form cyclic octatomic molecules with a chemical formula acid. Wuxuu sameeyaa kaasoo kale waa inaynu halkan ku samayno. Sulfur waa siduu u jiro, waa cyclic baa layna yidhi, octatomic waa sideedatam leh. Markaa sulfur sidaasuu jiraa, sulfur caynkaasuu jiraa. Markaa sulfur waa sidee? Waa sideed sulfur oo sidan isku haysta, afar, shan, lix, toba. Waay sulfur waa wareeg caynkan oo kale ah oo saasoo kale isku haysta, midba mid haysto, dabeedna waa octatomic, waa sideedatam leh. Markaa warkaa mid walba waxa weeye waa full outer shell, mid walba sideed buu ka koobayey. Midka sidaa u jira baa waxaa la yidhaaha markaa sulfur. Markaa kaasa waxaa la yidhaaha sulfur. Waayo qodobka xiga, qodobka inoo xiga sulfur waxa weeye waa brittle yellow solid, mar labaad bayn soo celinay, waayahay because it is molecular. Maadaama molecular tahay ama covalent uu sameeyo dabarada u dhexeeya, it is a quite low melting point. Melting pointkiisu ugu hooseeya waa 115 degree Celsius. Like other nonmetals, sida nonmetalska kale, birmahayaasha kale, it does not conduct electricity. Waayo ma gudbiyo muxuuha qulqulka ama electricity-ga ma gudbiyo. Like most nonmetals, sida ay u badan yihiin birmahayaashu, it is insoluble in water, biyaha kuma milanta baasha la yidhaha sulfur. It reacts with metals, baasha la yidhaahdo sulfur waxay la falgashaa biraha, dabeedna waxay soo saartaa sulfides. It burns with oxygen, waxaa kaloo ku gubataa oxygen to form sulfur dioxide. Labada ay gooshaan haddaynu qorno
marka koowaad waxa weeye sulfur can react with metals sulfur wuxuu la falgalaa metals ki tusaalan zinc plus sulfur diidna waxa soo baxaya zinc sulfide saas oo kale way haddan ku bedelo calcium plus sulfur waxa soo bixi doona calcium sulfide waxa kula leeyid benis with oxygen oxygen bay ku gubataa to produce soo saarto sulfur dioxide marka waxaan haystaa sulfur plus oxygen deedna waxa soo bixi doona qiiqa la ila marka sulfur dioxide so sulfur benis with oxygen to produce sulfur dioxide marka kuwaasina waa reactionada ay sameeyso marka maxay sulfur marka sulfur ma ku ay sameeyso way waxay noogu xigaarday marka halka waxay noogu xiga waa properties kiba halka ay noogu dhan waxa jira anow waxay noogu xiga qodobka dambeeyay properties ka there are two main allotropes of sulfur waxa jira laba allotrope ama laba nooc allotropes ku marka waxa weeye allotropes are different form of of a same element waa laba nooc ama waa laba hab oo element ku leeyay tusaalahan waxay ku kala duwan yihiin nashqada loo oran kara ama structure ka qaabka way ku kala duwan yihiin marka labadaas ay sameysaa waxa la yiraahdo homebic iyo monoclinic labadaas ay sameysaa sawirka waxa inooga muuqda mid la yiraahdo homebic iyo mid kale oo la yiraahdo monoclinic marka way haddeenu labadaas ay leedahay marka labada allotrope ay leedahay waayahay mid waxa la yiraahdo homebic mid waxa la yiraahdo homebic ka kalena waxa la yiraahdo monoclinic monoclinic waayahay labaduba waa crystalline say solid body labaduba waa maxay waa solid kan kalena waa maxay waa solid way kan la yiraahdo homebic isagu waxa weeye waa short and fat say short fat diamond shaped way hay waa kaas markii hore waa solid waa short waa fat waa diamond shaped marka way kan kale isagu waa solid laakiin waxa weeye waa long say fat maaha waa thin way diamond shaped buuha waa rectangular waa rectangular prism ama rectangular shaped way wuxuu ku sameysmaa under 96 degrees Celsius waa formation kiisa kana waa above 96 degrees Celsius dabeedna saasay u kala duwan yihiin labaduba waa sulfur labaduba waa solid laakiin labada allotrope labada nooc labada nashqadood ee sulfur ugu jira waa sidan intaasay ku kala duwan markaa waay waxa jira sulfur nooc kale oo liquid oo la yiraahdo plastic sulfur laakiin isagu waa liquid state markaa intan oo dhow ka duwanaanaya laakiin labada ay noo qoran inaga buugeena ku yaala waa homebic iyo monoclinic iyaguna maxay ku kala duwanaan hadii leena weydiiyo these are the differences in between homebic and monoclinic allotropes of sulfur waayahay waxay noogu xiga marka waxay noogu xiga extraction of sulfur marka waa sulfur sidii loola soo baxayay intayna sheegin marka sulfur sidii loola soo baxayay waa extraction of sulfur extraction ku waa la soo bixid marka waa intayna sheegin sulfur sidii loola soo baxayay marka hore sulfur xaguu ku jiraa sulfur wuxuu ku jiraa sulfur iyadoo nooc ma la heli karaa taasa muhiima sulfur waxa la heli karaa isagoo ah elemental markaan leeyahay elemental waa in pure form waa isagoo pure ah sulfur waxa la heli karaa in form of ore isagoo ah ore say compound isagoo ah compound particularly ionic compounds isagoo compound waa la heli karaa sulfur goor si kale ma loo heli karaa ha sulfur waxa laga heli karaa oil and natural gas oil and natural gas sulfur way ku jirtaa way marka oil and natural gas marka oil and natural gas ay ku jirto sulfur waxa uu jirtaa in form of hydrogen sulfide sidaas ay u jirtaa marka way markay oil ka ku jirto waxa ku jirtaa oil waa crude oil ka waxa ku jirtaa in form of sulfur compounds but we can convert into hydrogen sulfide marka saddexda meelood baa laga heli karaa saddexdan hadaba sidee sulfur looga soo saaraa sulfur waxa looga soo saari karaa ka koowaad
wuxuu ku jiraa waa elementa sulfur underground ku jira marka waa dhulka hoostiisa isagoo waliba pure ah waxa lagu soo saaraya process la ila marka fresh process process kaas lagu soo saaraya waye orka markuu yahay in a form of compound waliba ionic uu yahay isna waxa lagu soo saaraya habka lagu soo saaraya waxa la ila electrolysis waa decomposition by electricity electrolysis waye oil and natural gas ka markuu ku jiro waxa weeye sidee loo soo baxaya waa chain reaction waa sequence of steps chain reaction waa reaction la isku xixiga marka waa sequence of reactions saddexda haba lagu soo kala baxaya marka waye waxaanu ka bilaabaynaa hadaba ka koowaad baynu ka bilaabaynaa sulfur wuxuu ku jiraa baynu niri underground waye hay waliba meel dhow buu ku jiraa sulfur marka underground ka wuxuu jiraa in a form of what layers waa beds marka isagoo noocan oo kale ah ama layer-a ah buu ku jiraa marka sulfur laakiin waa solid state sulfurka halkaa ku jira maxaa lagu sameynayaa marka sulfurka halkaa ku jira maxaa lagu sameynayaa waxaa lagu sameynayaa sulfurka halkaa ku jira waaye sulfurka halkaa ku jira halkaa waxaa lagu sameynayaa waa compressor air halkaa hawa laga soo gelinayaa waa yahay halkanna waxaa laga soo gelinayaa superheated water waaye halkaa waxaa ka bixi doona waa liquid sulfur waxaa ka bixi doona liquid sulfur waaye haddaynu halkan u fiirsanno halkaasi waa undergroundkii halkan maxaynu ku haysanaa sulfur oo markaa ah in a form of layers iyadoo u jirta lakabyo sulfur oo lakabyo ah baynu halkan ku haysanaa sulfur oo lakabyo ah sidaa loolama soo bixi karo ama toos looma soo saari karo waxaa lagu sameynayaa labadan bayna caawinaya labadan factor waxa weeye waa biyo aada u kulul superheated water stateku waa liquid maaha boiling water maaha steam waa liquid aada u kulul densitygooga ayaa sarreeya marka labada kale loo eegay waterka compressor air halkanna waa air hawaa laga soo gelinayaa oo yana cadaadis keenaysa cadaadiska hawada iyo biyahaasi maxay keenayaan waa to dissolve solid sulfur solid sulfurkii buu milayaa markaa solid sulfurkii markuu milmo hoos uma socon karo dabeedna sulfur oo liquida halkan ka soo baxaya markaa sulfur oo liquida dibadda imanaya marka horena biyuur bay ahayd oo elemental sulfur bay ahayd sulfurta sidaas oo kale loo soo saaro processka waxaa la yidhaha fresh process markaa waxaa la yidhaha fresh process waana inta u badankayna isticmaalo ama boqolkiiba muxuu ahaa sagaashan sulfur dee underground baa laga helaa waana inta u badan lagu soo saaro marka processka sulfur lagu soo saaro haddii lagu weydiiyo dee kana sheegi mayno waa fresh process boqolkiiba sagaashan kanaa la isticmaalaa waaye marka ay u jirto or waa marka uu sulfur u jiro waa ka labaadee waa marka uu yahay orka ama combonka uu jiro sulfur sidee loola soo baxaa tusaale ahaan wuxuu jiraa isagoo ah iron sulfide ama isagoo ah baasha la yidhaha lead sulfide waaye iron sulfideka waxaa la yidhaha waa byrite baa la yidhaha waxaa la yidhaha byrite baa la yidhaha kanna waxaa la yidhaha galena kanna waxaa la yidhaha galena labaduba waa ionic compounds sababtu waxa weeye waa bir iyo bir maahe bir iyo bir maahe marka kanoo kale u dhaco maxaa la samaynayaa waxaa lagula soo baxayaa electrolysiskii ama say molten electrolysis labadii qutin baa la samaysanayaa halkan maxaa la dhigayaa iron sulfidekii oo kale waa yahay hiidkiina waa lagu shidayaa waa yahay halkan waxaynu ku haysanaa battery waa positive iyo negative dhe labada wayar ku kala xidh kani waa negative kanna waa positive positiveka negativeka negativeka markaa waaye markuu saas oo kale yahay kanna la dhalaaliyo kani waa positive two kanna waa negative two dabeedna positive ayanka waa cation kan waxaa la yidhaha cathode anode kanna waxaa la yidhaha anion soo cation is go cathode anion is go anode midba kiisa maahe ka kalu tegaya dee processkan oo dhammaystiran chapter dhan oo form treegaaba chapterkii saddexaad baa lagu soo dhigtay waaye markaa habkanaa lagu soo saaraya markaa habkanna waxaa la yidhaha electrolysis same principle with lead sulfide lead sulfidena markaa waa la mid ka inoogu xiga u dambeeya ka u dambeeya inoogu xiga waa marka ay sulfur ku jigto oil and natural gas sulfur waxay ku jirtaa crude oilka saliidda qayrin and natural gas iyo neefaha dabiiciga waaye
كان واحد الاستعمال يا بينو سيكونسيس اوف ستيبس ستيبس كايس كو خيغا با الاستعمال يا ما تشين رياكشن واي هي ماركا ناتشرال غاز كاي كو جيرتو سلفر واخا او جيرتا ان فورم اوف وات هيدروجين سلفايد هيدروجين سلفايد كي ما حالو سمينيا ماركا هيدروجين سلفايد كي واخا لو سمينيا هيدروجين سلفايد كي با لغوبيا ماركا دبيدنا ما حا صوبخي دونا واخا صوبخي دونا واخا وي سلفر دايوكسيد iyo biyo marka way halka kurur oilka markay ku jirto kurur oilka markay ku jiro waxa ugu jira in a form of sulfur compounds but we can convert into hydrogen sulfide like waxa loo bedeli kara hydrogen sulfide marka laba hydrogen sulfide baynu haysana labada hydrogen sulfide kaasi waa key ka yimi natural gas ka kaasi waa key ka yimi natural gas ka hydrogen sulfide ki kalena wuxuu ka yimi from oil kurur oilka crude oil ku kayimi marka labada hydrogen sulfide baan haysana marka waayay waa one from the crude oil ka kalena waxa weey one from the natural gas labadi midba la gubaya marka we can burn one hydrogen sulfide we can add oxygen to produce sulfur dioxide and water remaining hydrogen sulfide is added to what sulfur dioxide from equation 1 deedna waxa la sameynaya sulfur dioxide ba oxygen lagu daray waa ki koobaad waxa soo baxay hydrogen sulfide ba lagu daray oxygen waxa soo baxay sulfur dioxide iyo biyo biyahaas uma baahnin gaaskan oo la ururiyay baa lagu daraya kan sulfur dioxide-ki dabeedna waxa soo bixi doona sulfur iyo biyo biyahana looma baahna waxaan u baahnaa muxuu aha sulfur labada isteba isku xiga baa la qaadaa dabeedna waxa la yiraahdaa chain reaction way waa habka saddexaad ee sulfur lagu la soo bixi karo from natural gas and oil way waxay noogu xiga marka waxay noogu xiga marka kaas waa process-ki koowaad oo waxa weeyaan sulfur in a form of element marka sulfur oo liquid ah xagga adag ba ku jira superheated water iyo compressed air ba la isticmaalay dabada maxaa soo boodi doona liquid sulfur marka sulfur oo liquid ah way laakiin marka hore waa maxay waa in a form of layers waa la kabyo oo aad u adag marka waa crystals of sulfur way marka sulfur tacayn kaas oo kala maxaa la sameynaya waxaa la yiri sulfur occurs as an element in a huge underground iyadoo marka waliba weyn oo adag bii jiray underground ka marka sulfur beds in Poland Mexico and US or United States so the process of extracting sulfur from underground is called fresh process process ka maxaa la yiraa fresh process why from sulfur beds why marka sulfur beds ki laga yimaado most sulfur is obtained sulfur toogu badan waa la soo saaraya marka from underground ka laga soo saaraya ama underground beds in almost in a pure state iyadoo marka saafiya by bombing iyadoo lagu bomb gareynayo bombing down waxa lagu bomb gareynaya superheated water waa biyo kulul laakiin ma aha uumi biyood ma aha waa biyo dareero oo kulul way sababtu waa maxay to melt sulfur sulfur saa u dhalaaliyaan and then bombing deena waxa lagu bomb gareynaya waxa loo bomb gareynaya the molten sulfur sulfur ta la dhalaaliyay ama la milay to the surface means air sea surface way kaxiga waxa uu ahaa it also found waxa la helaa marka found combined with what combined with metals iyadoo marka metaliska la falgaliisa marka ama metal oreska way for example iron sulfide waa kaynu sameeyney iyo galena waa lead sulfide this can be produced waa lagu soo saari kara marka through what iyadoo la dhexmarinayo electrolysis or decomposition by electricity way ka saddexaad it is found waxa la helay marka in natural gas waxa laga helay marka natural gas ay ku jirtaa iyadoo ah marka hydrogen sulfide and crude oil as organic sulfur iyadoo organic sulfur ah sida waxa la yiraahdo thiolisko kala marka way this requires kan muxuu baahanyahay sequences of steps or what we call chain reaction ama chain reaction marka way a iyo b waxay hoos tagaan qodobka saddexaad some of the hydrogen sulfide is then burned waa lagu gubaya marka in air hawada lagu gubiyo deena sulfur dioxide biya soo baxay xasaankaasi way equation ka hore b da marka la kaasi soo baxay sulfur dioxide kiba adana hydrogen sulfide ka lagu daraya sulfur dioxide is reacting with the remaining hydrogen sulfide to give sulfur deena waxa soo bixi doona sulfur iyo biyo marka sulfur iyo biyo way uses of sulfur way isticmaalka marka sulfur waxyaabaha inuu sulfur u isticmaalo marka waxyaabaha inuu sulfur u isticmaalo maxaa kamid ah boqolkiiba sagaashan waxa weeyaan around 90% of it of sulfur is used waxa loo isticmaalaa to make sulfuric acid
in laga sameeyo sulfuric acid. So there is no sulfuric acid without sulfur. Sulfuric acid ma jiro ama acid la yiraahdo sulfuric acid lama heli karo haddaan sulfur lahayn. Marka sulfur taa inuu isticmaalo 100kiiba 90 waxa laga dhiga sulfuric acid. Why some is added in kamida waxa weey waxa lagu daraa baa la yiraahdo rubber. Rubber kuma beeru nirahna ama caaga taayirada gaariga kale ayaa lagu daraa. Sababta lagu daraya waa maxay? Waa to toughen it. In lagu adkeeyo, in lagu adkeeyo. Why some is used in kala waxa loo isticmaalaa some kala sulfur un kamid waa qayb kala sulfur kamid ah waxa weeye is used waxa loo isticmaalaa marka waxa weeye to make drugs in lagu sameeyo daawooyinka marka pesticide waa insect killer cayayaanka waxyaabaha yar ee cayayaanka lagu dilo matches waa baalka kabriidka nuraa bible waraaqaha leftooda qaar ba sulfur marka why some is added in kala waxa lagu daraa marka to the cement cement ko kala lagu daraya sababta lagu daraya waa maxay to make cement concrete si marka looga dhigo sidii sagbadiyo kale ama lagu adkeeyo marka way kuwaasina marka waxa yihiin waxa weey waa uses ki sulfur marka way inta aanan ka sii socon hadaba waxaan rabaa inaynu inaynu saddexda process ku noqono waxaan u baahanahay inaynu saddexdan ku noqono marka xagga sabuurada aad u leegno saddexda process waa muhiim waa extraction of sulfur waa la soo bixidii sulfur marka intaynaan ka sii socon waa muhiim sulfur waxa la heli karaa un saddexda nooc waxa la heli karaa iyadoo ah pure iyadoo saafi ah ama element ama curiya elemental sulfur marka kaasoo kala ay tahay habka lagu soo baxo waxa la yiraahdaa inuu nidi fresh process marka waana ka ugu badan waa 100kiiba 90 sulfur ta la isticmaalo waxa lagu soo saaraa marka fresh process sulfur waxa la heli karaa iyadoo kooban oo ah in a form of compound which compound ionic compound iyadoo ay isku dhis ionic ah marka soo kale isku dhiska ionic ay tahay waxa la isticmaalaya decomposition by electricity ama what we call electrolysis sulfur mar saddexaad xagee laga helaya waxa laga heli karaa iyadoo ku jirto oil waa saliid qeyrin ama crude oil iyo natural gas marka ay ku jirto oil iyo natural gas iyadu step kaliya ma aha waa chain reaction waa laba step oo kala isku xiga marka way kana muhiima marka kana muhiima oo ardayda su'aalaha laga weydiin kara imtixaanadeena horena qaar kamid lagu qaaday kani muxuu muhiim u yahay 100kiiba 90 sulfur waxa laga helaa underground ka iyadoo waliba ah pure meel dhowna dhulka u jirta marka sidoo kale sulfur halkan ku jirto waa la kabiyo waa layers waa beds of sulfur la lama soo bixi karo ama lama qodi karo oo way adag tahay maxaa la sameynaya marka cadaadiska hawada ayaa laga soo gelinaya sad labada tuunbo ee xagga bidixda ka qabanaya hawa lagu soo cadaadinaya iyo superheated water superheated water kuna waa biyo la kuleeliyay superheated water ku muxuu kaga duwan yahay boiling water ka iyo steam ka waxay ku kala duwan yihiin hadii la yiraahdo superheated water superheated water superheated water kuwa kalena waxa la yiraahdaa boiling water kuwa kalena waxa la yiraahdaa steam steam hadii la yiraahdo waa gas boiler hadii la yiraahdo waa liquid iyo gas bay isugu jiraan superheated water kuna waa liquid way steam hadii la yiraahdo completely waa gas boiling water hadii la yiraahdo wuxuu dhaxeeyaa liquid iyo gas waa marka biyo isla barugayaan marka la kariyo kale superheated water kuwa liquid laakiin lagu gubanayo waa kuwa ugu cufnaanta badan ama ugu density-ga badan kuwaas aa lagu sameynaya marka dabeedna maxaa la sameyn doonaa waa to dissolve solid sulfur si loo milo sulfur ta solid ka halkan ku jirta markay milanta cadaadiska noo xagan yahay sulfur dibadda u soo baxaysa marka sulfur maxay noqon doontaa liquid sulfur dibadda waa la ururinaya waay marka la ururiyo halkaas aa lagala baxaya waa pure sulfur waa sulfur oo saafi ah marka waay kan u dambeeya oo yala natural gaska wuxuu u jiraa inuu niri natural gaska sulfur waxay ugu jirtaa iyadoo marka horeba hydrogen sulfide waay marka labaad sulfur maxay jirtaa waxay ku jirtaa crude oil ta in a form of organic sulfur iyadoo ah organic sulfur organic sulfur ki maxaa loo bedelay isna hydrogen sulfide so how many hydrogen sulfides we have in here imisa hydrogen sulfide baynu halkan ku haysanaa laba one from the natural gas mid wuxuu ka yimid natural gaska and the other one came from what crude oil ka kalena wuxuu ka yimid crude oil ka mid baa la gubayaa baynu marka dadna waxa la gubay labadii hydrogen sulfide mid kamida waxa soo baxay sulfur dioxide iyo biyo biyihii looma baahna sulfur dioxide kii sulfur baa la soo saarayaa sulfur dioxide kii inuu xagga hore kala soo baxnay
baa lagu daraya hydrogen sulfide kii kale dabeedna waxa soo bixi doona sulfur kaasaynu u baahnay marka waa habka saddexaad ee sulfur lagu soo baxayo marka waaye biyahana looma baahna sidaas marka lagu soo bixi kara sulfur waaye arday halka waxay noogu dhan casharkeenii lixaad chapter kii afraad ee form 3 ga assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا وبح لقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو